maanta oo ay ku beegneed maalintii lixaad ee ololaha kaambeynka xisbiga kulmiye ayaa waxay kumanaan kamid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye isugu soo baxeen khayraadda weyn ee ku taala bartamaha magaalada Ceelaf Weyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbigaasi. ugu horreyn waxa goobtaasi ka hadlay taageerayaal mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee heer degmo iyo heer qaran iyo cuqaal waxayna yiraahdeen waxaan idin kulmiye adeeya Muuse Biixi taageera Muuse Biixi soo saarno aan helo waxayna hadaan kula xisaabtano markaad qofka wax u dhiibata la xisaabtama gidaar lagama caawdo gidaar lagama heeso gidaar lagama yeelo waxna looma qaban ceelalyo wadani inoogu horeysa mar hadaanay jirin waxay la eegtaa ceelalyada kulmiye darkiisa inoo fadhida ama reer Ceelaf Weyn ama gobolka Sanaag ama Somaliland markaynu ka hadlayno ragga ceelalyada inoo ka xisaabtama oo eega dhamaan taageerayaasha xisbiga kulmiye goobta ku sugan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee xisbinimadu ku jirto ee goobtan iyada ay u taagantiin aad baan idinkaga mahadnaqayaa walaalahay aynu kaalarkeena ilaashano haddaynu reer kulmiye nahay aynu kaalarkeena aynu ilaashano dhalinyaro waxaan idinkula dardaarmayaa waxa lagu dilayaa waa codkiina inaan la idinkaga sasaban shilin aa ku cabaysaan xabad mooye saaxabad biyo ah waxaan idin leeyahay inta inaga maqana ee koobana aynu soo kaxaysano kulmiyaha guulaysto Muuse Biixi Cabdi inuu yahay marshaalka nabadda Somaliland ee aan lahayn mujaahid kelbadaasaan ka jaalitiraya oo ay dadku mujaahidka qaarkood u arkaan wax kale u arkaan geesta kale markii munaasabadaasi soo idlaatay waxa soo gaaray degmada Ceelaf Weyn musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo halkaas oo ay heegan ugu ahaayeen isla markaana ay si diiran u soo dhaweeyeen taageerayaasha xisbiga kulmiye. ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay maayarka degmada mas'uuliyiinta kaambeynka xisbiga kulmiye ee degmada Ceelaf Weyn wasiiro iyo waliba mas'uuliyiin culus oo musharax Muuse Biixi Cabdi socdaalkiisa ku wehelinaysay waxayna yiraahdeen madaxda gudoomiye madaxda musharax insha Allah ta'ala guulaysan doonaa Ceelaf Weyn oo arta sida xisbiga ugu tabcayso insha macallina madaxweynaha mustaqbalka mudane Muuse Biixi Cabdi insha macallina degmada Ceelaf Weyn waa Muuse warartii aan noo qaadeen maanta ayaa muujiseen aad iyo aad baanu idinku soo dhawaynaynaa haddaanu nahay guddida kaambeynka ee degmada Ceelaf Weyn haddanu waa kulmiye runtu waa kulmiye maalintu waa kulmiye horumarku waa kulmiye wax yar baa loo dhigay war horumarkaana isu wagdo anigu kaan idiin tilmaamaya reer Ceelaf Weyn waa Muuse Biixi kaasaan idiin tilmaama kaasaan garanaynaa reernimo maaha waa qarannimo qabyaalad miyay ugu tiqiineen soo qarannimo maynu ahayn maantana isagaan dhisaya taasaa inoo ballana soo Muuse dhisi mayno gabagabadiina waxa goobtaasi ka hadlay isla markaana ka warbixiyay ulajeedka socdaalkiisan musharax Muuse Biixi Cabdi wuxuuna yiri wala kulmiyeeyste maantana waa dhisaysa waa ku mahadsantihiin isoo soo baxan iyadoo dadku inta ay u sheegaya waa nafaraysa in dalkeena hore loo mariyo in waday ceergaaro dhamaato in biyaha in jeeda soo gaarsiiyo Ceelaf Weyn in ardayda halka joogta ay wax ku barataan jaamacado hesho iyo kuwa jaamacadaha ka baxo shaqaha in caafimaadka Ceelaf Weyn hore loo mariyo fariinta maanta aad dirteen isoo soo baxan kuwaas kamida iyo in qaranimada Soomaaliya la ilaaliyo inta waa qaan Axmed Mursal Askar TV-ga caalamka Universal Ceelaf Weyn.